daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Todoba qodob oo laga soo saaray shirkii saamilayda siyaasadda Soomaaliya ee Nairobi kusoo idlaaday, isla markaasina guuxi iyo waadigii ugu xoogganaa abid oo soo food saaray dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, qof waliba oo daneeya siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa ku shiray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, isla markaasina culays xooggan soo saaray 26-ka Diseembar. Wixii ka dambeeya baarlamaan shaqayn kara ayaa ma jira, ka hor waa in la doortaa xilka madaxtinimada laguma darsan karo. Hanjabaadii culus ayaa lasoo saaray fila Soomaaliya oo iska huruday, isla markaasina aan weli qabanqaabanin qaabkii doorasho loogu geli lahay dalka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba todoba qodob ayaa kasoo baxay, ayaa idii dulmaraya daawadayaal. Shir ay isugu imaadeen saamilayda siyaasadda Soomaaliya, loogu hadlay mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka la filayo in halkaasi dalka ay ka dhacaan. Ilaa iyo 10-kii Maarsha ayaa halkaasi Nairobi shirka uu ku socday, waana uu soo ilaaday. Shirkan heerkiisu sareeya oo ahaa kulankii 3-aad ayaa waxaa ka qayb galay madaxda kala duwan oo ka kala socday golaha shacabka, dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, xisbiyada iyo bulshada rayidka ahi. Shirkani ayaa diiradda lagu saaray hannaanka doorasho ee suurtagal ahay haddii ay dhici waydo doorashada qaranka ee hal qof iyo hal cod oo ku salaysan sharciga doorashooyinka ee dhowaan la ansixiyay, ayaa layidhi. Laakiin looma jeedo qaabkii ay u dhici lahayd. Haddaba qodobadii ayaa intani todobada qodob ayaan hal usoo qaadanayna daawadayaal. Qodobka koowaadi, xubnaha kasoo qayb gala waxay si qoto dheer oo aqoon iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay uga doodeen una lafa gureen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo si gaar ah ugu guurgalay doorashooyinka ku beegan dhammaadka sanadkani sii dhammaanaya, iyo culaysyada baaxadda leh ee ku xariiraysan doorasho qof iyo cod ah oo loo siman yahay ay dalka ka qabsoonto. Lambar labo, waxaa la is-xusuusinayaa muddo xilka baarlamaanka 10-aad ee ku eg tahay 26-ka Diseembar 2020, maalintaasi oo sharci ahaan ku asteysan tahay xilliga lama dhaafaanka ahi ay tahay in ay soo dhammaato doorashooyina xubnaha golaha shacabka iyo wakiilada dowladda, xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Waa saddex, xubnaha shirku waxay iswada jir ah isugu raaceen in baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay haatan xilka haysa aan muddo kordhin loo samayn karin haba yaraatee, laguna sababayn karin waqtiga gaaban ee ka harsan muddada xilaeedka xaaladda amni, dhammaystirka xeerka sharciga doorashooyinka qaranka ee uu baarlamaanka gacanta ku hayo, iyo khilaafka siyaasadeed, ayaa layidhi. Qodobkaasi saddexaad ayaa waxa uu leeyahay marnaba inaan hal biri xataa lagu darsan karin, dhammaantoodba ay iskaga hawleelaan. Afar, haddaba shirku isagoo si weyn uga baaran degayaa khataraha ka imaan kara muddo koror si loo sameeyo baarlamaanka laanta fulinta ama labada, waxay hoosta ka xariiqeen in ay lagama maarmaan tahay in la helo hannaan labaad oo suurtagalaysa doorashooyinka qaranka ee heer federaal, sida darteed waxay soo jeedinayaan qodobada hoos ku qoran. Waxaa layidhi in lagu qabto doorasho golayaasha qaranka 2020-ka hannaanka ku salaysan doorashada dadban oo ka taga sareeyo doorashooyinkii 2016-kii ka dhacay. Hannaanka A iyo B iyo C ayaa loo kala qaaday. Hannaanka kuraasta golayaasha waxay ku hasteysan yihiin nidaamka saami qaybsiga matalaada beelaha 4.5 ee lagu heshiiyey, ayaa layidhi. Murashaxa golaha shacabka wuxuu ku imaanayaa magacaabista asxaabta rasmiga ah iyo murashaxa madax bannaanida, ayaa layidhi. Qodobka D ayaan haddan sii fiirino, tirada codbixiyaasha ee kuraasta golaha shacabka waxaa kor loogu qaadayaa ilaa 101 codbixiyaal ugu yaraan, ayaa layidhi. Qodobka E, iyada oo kursigu jufaysan yahay, haddana waxaa wadajir ugu codayn kara codbixiyaasha deegaanka kuraasta loo tartamayo oo ku salaysan heer dowlad goboleed, ayaa layidhi. Qodobka F, xubnaha aqalka sare waxay ku imaanayaan hannaankii doorashadii 2016-kii, sidaa daraaddeed waxaa wada jir u dooranaya baarlamaanka dowlad goboleedyada ay matalaan, ayaa layidhi. Qodobka shanaad, haddii aan sii fiirino, shirku wuxuu aad ugu baaraan degayaa nidaamka lagu suurtagelin karo doorashooyinka xubnaha labaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo galayaan gobollada waqooyi Soomaaliland, iyadoo maanka lagu hayo duruufaha siyaasadeed ee ku xeeran in doorashadu ay ka qabsoonto deegaanada ay matalayaan, ayaa layidhi. Sidaa daraateed, shirku wuxuu isu raacay in doorashada xubnaha labaad ee gola ee kasoo jeedaan Soomaaliland loo sameeyo habraac gaar ah lagu dhiso guddi doorasho oo heer Soomaaliland ah ka kooban waxgaradka kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland.
guddiga doorashooyinka ee heer Soomaaliland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland ayaa wada jir go'aan uga gaaraya asteynta goobaha doorashooyinka iyo hannaanka lagu xajinayo dhowrista hufnaanta doorashada iyo halista howlwadeennada ayaa la yidhi farsamo ee maamulaya iyo goobaha cod bixinta ee heerkani si waafaqsan nidaamka doorashooyinkani ayaa la yidhi qodobadani ama warar saxaafadeedka aanu aad u dheer ayaan rabnaa inaan soo gabagabeyno doorashooyinka xubnaha labaad ee golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ee kasoo jeeda gobollada waqooyiga soomaaliland waxaa ka qabsoomi kara ayaa lihi magaaladii ay meeshii suurtagal ahi oo ammaankeedu sugan yahay in suurtagalaysa in ay si sahle loogu cod bixin karo goobjoogayaashana goljoogtayaasha oo u furan sida gobolka banaadir iyo caasimadaha dowlad goboleedada ayaa layidhi shirkani qodobka lixaad shirka waxaa ka soo baxay hindise doorasho election ayaa layidhi oo faahfaahinaya nidaamka doorasho ee suurtagal tahay kaas oo lala wadaagayo dhammaan saamilayda siyaasadeed ee soomaaliya shirka wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo qabto shirweyne ay kasoo wada qaybgalaan soomaalida siyaasadda sida xukuumadda federaalka dowlad goboleedyada iyo astaamaadka siyaasaddu si loogu xaajoodo hannaanka doorasho ee 2020-2021 iyo arrimaha siyaasadeed ee ku horgudban hannaanka nidaamka federaalka iyo dimuqraadiyadda ayaa layidhi si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa guux cusub u ah dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale soomaaliland oo ka hadasha warkii sheegay in etoobiya ay ka baxday heshiiskii dekedda berbera islamarkaasina sheegtay in war beer abuur ah wargeyska kasoo baxa magaalada addis abeba caasimada dalka etoobiya ayaa qoray in dowladda etoobiya hakisay saamigii maalgashiga ay ku lahayd dekedda berbera oo ahaa 19% beddelkeedana u wareegsatay deged kale ay ku taala dalka suudaan wararka la faafiyey waxaa si adag ugu beeniyey maamulka soomaaliland waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliland yaasiin xaaji maxamuud faratoon sheegay inuu waxba ka jirin warka uu faafiyey wargeyskaas islamarkaasina dana gaar u leeyahay wasiirka ayaa sheegay in dowladda etoobiya aysan hakin saamigii ay ku lahayd dekedda berbera waxaan uu tilmaamay wasiirka in xiriir la sameeyey mas-uuliyiinta etoobiya una caddeeyey in warkaasi uusan jirin master faraton ayaa caddeeyey in warkaasi wargeysku faafiye uu ahaa mid dano gaar ah laga leeyahay waxa uuna caddeeyey in heshiiska saamig qaybsiga degadda berbera uu weli sidii yahay wax isbedelayna aysan jirin islamarkaasina heshiiska ay ku jiraan maamulka soomaaliland ayaa heshiis maalgashi saamig qaybsi degadda berbera waxa uu la galay dowladda imaaraadka carabta iyo etoobiya waxaana saamiyada loo qeybiyey imaaraadka 51% etoobiya 19% halka soomaaliland ay ku leedahay halka soomaaliland ay ku leedahay 31% si kastaba haatee maamulka soomaaliland ayaa arrintaasi caddeeyey islamarkaasina ka hortagay in arrintaasi ay bintahay dhinaca kale wasiirka caafimaadka ee uk oo laga helay cudurka halista badan ee coronavirus islamarkaasina warar hoos ayaa soo baxaya wasiirka caafimaadka uk nadine ayaa laga helay cudurka coronaviruska waxaana sheegtay in si iskeed ah ay isku karantiileyso islamarkaasina ay doonaysa in guri ay isku xirto inkastoo nadiina lagu magacaabo wasiirka haddana waa wasiir ku-xigeenka sababtoo ah dalka uk waxaa wasaaradda caafimaadka ee uk ugu sarreeya xoghayaha ayaa leh 3 ku-xigeen oo loogu yeero minister kuwaas oo nadiina ay ka mid tahay aydane marwadani oo sidoo kale ah xisbiga conservativeka ayaa sheegtay inay qaaday taxadarada lagula taliyey islamarkaasina loo sheegay in cudurka uu ku dhacay wargeyska the times ayaa ku waramay in marwadani ay boqolaal qof kula kulantay baarlamaanka toddobaadkii tagay islamarkaana ay ka qayb gashay munaasabad uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalka ee ninka lagu magacaabo boris waaxda caafimaadka ayaa bilowday in ay dabagasho dhammaan dadkii ay xiriir kala lahayd waxayna xafiiskeeda wasaaradda caafimaadka iyo baarlamaanka ay raacayaan talooyinkii loo jeediyey waxaa sidaasi bayaan kasoo saaray ku tiri marwada iminka uu cudurka ku dhacay xogayaha caafimaadka uk mata hancog ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ku yiri inuu aad ugu xun yahay in marwada laga helay cudurka waxay sameysay wax sax ah si ay iskeed isku karantiisho ayaa layidhi arrintani ayaa imaaneysa iyadoo tirada dadka ku dhintay cudurka coronaviruska ee uk ay gaartay 6 qof halka dadka cudurka uu ku dhacay ay guud ahaan marayaan 379 qof
in ka badan 160,000 oo qof ayaa laga helay cudurka coronavirus guud ahaan caalamka oo idil, iyada oo in ka badan 4,000 oo qofood ay ku dhinteen, sida uu sheegay ururka caafimaadka ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani ayaa ah midii ugu dambeysay ee lala tacaalayo dadkaasi cudurada qaba. Si kastaba ahaatee, weli waddamo qaar ayaan laga helin cudurkaasi, sida dalka Turkiga, Soomaaliya iyo waddamo kale oo caalami ah. Dhinaca kale, halis ka jirta degdegga Muqdisho iyo dowladda federaalka oo baaris degdeg ah ku dhaqaaqday. Sida aynu xaqiijin ilo wareedyo muhiim ah, dowladda Soomaaliya ayaa degdegga Muqdisho ka bilowday baaris ay ku sameynayso shaqaalaha iyo shaqsiyaadka la socda maraakiibta iyo doomaha ku soo xiranaya magaalada Muqdisho, isla markaasina halkaas la geeyey dadka arrintaasi ku shaqeeya oo lagu talagalay in ay baarayaan dadka ayaa la geeyey degdegga Muqdisho, waxaana ay baaris ku sameeyeen dadka la socda maraakiibta badeecadaha kasoo keena ama kasoo dejiya ee loogu talagalay isla markaa magaalada Muqdisho ee qaarkood laga baaraya caabuqa coronaviruska. Xukuumadda Soomaaliya waxay ay dhawaan sheegtay in ay diyaarisay shaqaale ka shaqeynaya baarista dadka soo gala dalka si loo dhowro caabuqa caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maray baarista hubinta caabuqa coronaviruska oo la mariyey rakaabkan la saaray diyaaradaha ay kasoo degeen. Waxaa ka mid ah dadkaasi wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale oo maray baarista cudurkaasi garoonka diyaaradaha degedda iyo soodinta waa meelaha laga soo galo ama dhaqdhaqaaqyada dadka dalka soo galaya iyo kuwa ka baxaya, waxaana kal hore gegida aadan cadi laga hirgeliyey xarumo baaris ah oo maraya dadka kasoo dega dadka isla markaasi dalka kasoo aada isla markaasi dhammaantood caafimaadka maraya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay qabatay muwaadin Soomaaliyeed oo ay ka yimid dalka Shiinaha oo bilowgii caabuqa COVID-19 kasoo baxay, inkasta oo aan la xaqiijin inuu xanuunkaasi ku dhacay. In kale, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ilaa 15 halkaasi ku haynayaan haddii intaas laga waayo la sii dayn doono. Sababta loo qabtay ayaa ah in iyadoo tixraacaya hadalkii dowladda federaalka Soomaaliya la xiriira in aysan dalka muddo kooban soo geli karin shaqsiyaadka kasoo safraya dalalka laga diiwaan geliyey caabuqa coronavirus si looga hortago caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, ayaa layidhi. Si kastaba ahaatee, arrinta wiilkani ayaa iminka xasbi ahaan xabsiga ayuu ku jiraa, waxaana xabsi ahaan ama meel lagu karantiilo ayuu ku jiraa. Sababta loo qabtay ayaa ah in wiilkaasi dalka Jeynaha uu ka imaaday, iminkana halkaas ku jiro. Wasaaradda ayaa dhanka kale sheegtay in aan la jabin amarka kasoo baxay ee la xiriira socdaalka dadka ka imaanaya Shiinaha. Wasaaraddu waxay ka codsatay hay-adaha ay khusayso in ay xisaabtamaan ama la xisaabtamaan oo ay ka qaadaan tallaabada ku habboon diyaaraddii jabisay. Tallaabadani oo ay dowladda Soomaaliya bixisay ee la xiriira caafimaadka isku socodka ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda caafimaadka, taas oo ay jabisay diyaaradda laga leeyahay dalkaasi Itoobiya, isla markaasina wiilkani keentay. Coronavirus waxa uu maalin walba soo hitaa dad hor leh oo ku nool dalalka uu gaaray, waxaana dadka uu asiibay ka mid ah wasiirka caafimaadka UK Sean Sheegna Nadina Doreyse oo iyada qudheeda ku howlaneed ka hortaga caabuqaasi, isla markaasina caafimaad ahaadba qaabilsaneed. Si kastaba ahaatee, cudurkani cid u dhaafaya ma leh. Federaalka Soomaaliya ayaa iminka sheegtay cid kasta oo arrintaasi jibisa ama qof ka keenta dalkaasi Shiinaha ama waddamada uu ku dhacay in tallaabo laga qaadi doono. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa iminka la rajaynayaa in ay dowladda tallaabo cad ka qaado.